dugsiga hoose dhexe ee aflixin magaalada xingalo ayaa maanta waxaa xalfad sagootin iyo duco isugu jirta loogu qabtay ardayda dhammaysatay fasalka 8-aad. Maamulka dugsiga, macalimiinta, waalidiinta, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo camiray xalfadda, waxayna madasha ardayda uga jeediyeen hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira. Waxaana ugu horeynba xalfadda ka hadlay maamule maxamed siciid soomaali. aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay marti sharafta ee isugu timi xafladatan ee ku qalinjabinayaan ardayda 8-aadka ee dafcadii 5-aad ee dugsiga aflixin galool iyo oo lagu saagootinayo oo lagu soo dhaweynayo ardayda sanad dugsiyeedka cusub ee fasalka 8-aad 2019-2020 insha allahu biidnillaahi kariim laguna abaalmarin doono haddii ilaahay subxaana wa tacaala idinka ka dhigo ardadii kaalimaan ka gashay fasalada. Run ahaantii waxbarashadu waa iftiinkii, waa noloshii qofka bini aadanka. Aad iyo aad baan u jecelnahay qofka bini aadanka ahi, maadaama uu ama qalin jabinayo ama maxaa ku dhahdaa dabcad uu daraasaad soo waday oo maanta ay tahay maalintii faraxa in lagala qayb galo waxay u tahay hami aad u sarreeya. Labada qolan la dardaarmay waxay tahay qolo waa qolada 8-aadka ee sanadkan sii dhamaynaysa insha allahu biidnillaahi kariim. Waxaan leeyahay ku sii dadaala waxbarashada, sii wada, maxaa kule waa inaad ka gaartaaniin miro dhal wanaagsan insha allahu biidnillaahi kariim. Qolona waa waalidiinta dadku ay u qalin jabiyeen iyo dhammaan dadka daraasaadka wax ka wada ee waalidiinta. Waxaan leeyahay inu dadaalno, barakallahu fiikum. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa xafladdan quruxda iyo qiimaha badan ee iskuulka aflax ardayda qalin jabinaysa oo 8-aadka sanadka ugu sankatariga u gudbaysa iyo kuwa iyana iskuulka u xirmayo labadaba aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad soo barateen oo cilmi ahaana allah idinku anfaco, ilaahayna subxaana wa tacaala kaalmaha fiican ilaahay haydin geliyo. waxaan kaloo aada uga dhegsannahay in ardaydu nafsadeedu ay ka soo baxday iyaguna nafsadoodu kaalintii arday lahaa iyada nafsadeeda waa haynaayo miraheedu waa tamaanta la guranayo ardayda 8-aadka ahayd ay goobta fadhiyaan xafladna loo dhigayo. Waa mahadinaynaa waana ku ammaanaynaa maamulka dugsiga iyo macalimiintiisa oo dhan hawsha ay hayeysana dugsiyeedkan 2018-2019 aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. mahad ilaah weeye siday maanta madashu tahay makan ilaah lagu xuso aan la maanacayn cilmigu waa tiirka aadamuhu ku taagan yahay oo wata googahan dhilihii uu tallaabsan karo haddaan jirka gadi lagu tamin yariyo weyn hamiga lagu siirin halis ba'asee na tal maxamed xaliye SBC magaalada xingalool.